midrada muuqata oo baroomada lala galayo mataqaana airport oo hoteelada shaarica lala iimaanayo oo magaalada lala dhex wareegayo arintaas arin loo dulqaadan karo ama mataqaana si jiri karta ma aha dawladdana waxaan leenahay ila iyo heer madaxtooyo waxaan leenahay amniga caasimadda waxa laga qabto siirka iyagii hore maaliyadda waagu wasiirka ahaa mandate kala haabuba buuba ka hub yara oo mataqaana suuqa si fiican u socon jiray maanta sababta ay amni darada ku soo korortay isaga waardiyeenayo afarta technicalka anagu ma aan garan iyo ragga kale joogaba marka arintan waxaan leenahay waa wax laga qabto waana arin mataqaana digniinteeda leh wax garadka reer magaaleedna uu soo bandhigaya midaasi waa mid labaad shirada abaabulo oo maleeshiyaad iyo wax lagu ururinayo baan ka digeynaa oo gaar ahaan la rabo hadda in la abaabulo oo arimo jira iyo looga faa'iideysto oo mataqaana ciidamada dawladdu leedahay oo dad reer magaaleed iyo madax ka yihiin in maleeshiyaad lagu dhex daro assalaamu calaykum raxmatullah ugu horeyn waxaan u mahadcelinayaa dhalinyarada miidiyaha oo universal ugu horeeyo aad baad u mahadsantihiin maanta anaa iskuulkan yeeray waxaana shir saxaafadeedkaygu uu daaran yahay arrin iyaamahan siyaada ku ahayd gobolka Nugaal arrintaasoo ahayd amni darro ama suurad xumayn gobolka iyo caasimadda Puntland Garoowe intaba suurad xumeynaysay arrintaasaan maanta ay tahay taargetkaygu iyo wixii kaloo aan meelo kale wax yar ka taabto awalan waxaa labadii wiig oo u dambeeyay niman odayaala oo meesha madax ka ahaan jiray Puntland mas'uuliyiinteeda ku jiri jiray ayaa iyamahan amni darro ka waday gobolka maray afar gaari wataan oo karindhii galaan mar ay airport la tagaan mar ay kalis la tagaan mar ay kafee ku doontaan amni xumadaasi amni xumo gobolka iyo dadkii deegaanka la qabo maaha sabab ku kalifaysana sabab ku kalifaysana garan mayno nimanka waxaan leenahay ka waan tooba amni darada iyo khalkhalgelinta ummada iyo mujtamaca reer Nugaaleed gaar ahaan Garoowe sabab kalifaysa in baroomo la qaato ama hub magaalada lala wareegaana ma jirto odayaasha iyo waxgaradka iyo dhaqanka waxaan leenahay gobolka sidii lagu yaqaanay oo Puntland hooyada ugu ahaa amnigeeda iyo siyaasadeeda oo inay ahaato waxaan ka digaynaa inaan qori uusan Nugaal iyo Garoowe iyo Puntland midna wax ka tarayn waxaa lagu jiraan ay siyaasad tahay ninkii siyaasad caafimaad qabta ayana uu yimaado oo soo bandhigo ciddiidii cid ku raacda labada waa la helayaa laakiin amni darada muuqata oo baroomada lala gelayo mataqaana airport oo hoteelada shaarica lala iimaanayo oo magaalada lala dhex wareegayo arintaas arin loo dulqaadan karo ama mataqaana si jiri karta ma aha dawladdana waxaan leenahay ilaa iyo heer madaxtooyo waxaan leenahay amniga caasimadda waxa laga qabto gumaratooraha gobolka oo amniga u sareeya maayarka caasimadda u sareeya waxaan leenahay arintaas idinka la idinku eedeynaya sababtu waxa weeye waa inaad wax ka qabataan amniga gobolkan iyo degmadan baad u xilsaarantiin waa inaad arinta amnigeeda wax ka qabataan oo ku filaataan haddaydan ku filayna aad dawladda iyo mujtamaca deegaanka aad ugu siisaan oo kuma filine hanala ka taageero ama waxaan kala qabtaa tiraahdaan laakiin sida tan si lagu fiirsan karo maaha shir maalintaasaan waxaan tagay meel stadio oo barooniga lagu dheelo oo anigu aan leeyahayba baan tagay war meesha barooma ku wareegsana maxaa baroomadan ahaayeen ma dhalinyarada baa dirirtay saalamee qolaa shir ku haysato baroom oo maxay baroomadan yihiin saali yiri ma baroomadaas iyaga ku waardiyeysanaya arintaas arin sax ma ahayn arin qalada weeye wasiirka iyagii hore maaliyadda
waagu wasiirka ahaa oo mandate kala haa buuba ka hub yara oo ma taqaana suuqa si fiican u socon jiray maanta sababta ay amni darada ku soo korortay oo isaga waardiyeynayo afarta technicalka anagu ma aanan garan iyo ragga kale oo joogaba marka arintan waxaan leenahay waa wax laga qabto waana arin ma taqaana digniinteeda leh wax garadka reer nugaaleedna oo soo bandhigaya midaasi waa midda labaad shirada abaabulo oo maleeshiyaad iyo wax lagu ururinayo baan ka digaynaa oo gaar ahaan la rabo hadda in la abaabulo oo arimo jira iyo looga faa'iideysto oo ma taqaana ciidamada dawladdu leedahay oo dad reer nugaaleedii madax ka yihiin in maleeshiyaad lagu dhexdaro oo ma taqaana ka bacdina halka laga falgalo ciidamada dawladda dawlad baa iska leh saraakiishu dawlad bay u shaqeeyaan waxa la rabaa inay waxa ka digtoonaadaan aysan marnaba soo gelin oo aysan arintaas ma taqaana u dhagan nuglaan ciidamadooda qaramaysan la yaqaano la baraysan ciidamadooda ha haysteen hubka la yaqaano oo iyamahan Facebook laga baahiyo oo Puntland loo bandhigay shacabkeeda Puntland ay raali ka ahaada baroomada warwareegaya afarta baroon dalka ma yaaliine kun baroon baa taa laakiin sharci bay ku joogaan nin walba ma taqaana ama gurigiisa u yaaliin ama sharciyada ay ku joogaan bay ku joogaan afarta haday inay yiraahdeen waa anaga ka ciidana kama ciidanaha anaga ka awooda kama awoodaha reer nugaaleedo ama baararka shaah laga wada cabbi doonaa baroomada oo wala isla wada iman kara ila anagu isku raayi ma nihine nin raayigiisa ku gowracana ma jiro waxaan leenahay magaalada amni darada laga daayo fowdan ayaa la horseedin inaga reer nugaaleedana waa inaynu hoos u xisaabtano horena wax xisaabta ma jiro qof laba taabtaan noona ma jiro qof sharciga ka weyniya amnigana ma jiro arintaas saasaanu uga digaynaa waxaan kale ku darayaa arin xisaabta nidaamka xisaabta badan ku saabsan shacabkii Puntland waa la ogaaday inay doorasho rabaan u dareereen meel fiican hadda ay marayso waa binaadan oo caqabado way iska jirayaan wacyigelinta hooseysa way iska jiraysaa laakiin mabda' ahaan dadku wuxuu qaatay nidaamkaas inuu u dareero dawladduna iyada mas'uulka dadka amnigooda iyo barnaamijkaba in la meel mariyo dawladda mas'uulka oo aanu kula xisaabtamaynaa haddii aan la idmo iyamahan waxaa jiray haga dhalinyaraad oo reer Puntland oo warwareegayayo dhaqanka iyo isimada iyo dadka sawir isaga soo qaadayayo diidan barnaamijka xisaabta badan iyo in dadku qof iyo cod aado diidan dhalinyarada waxaa la yaab leh markii horena waxay ahaayeen dhalinyaradii oran jiday Puntland looma sino saddex reer baa taraysto oo ma taqaana buuqa ugu badan iyo barbaganka ugu badan la taagnaan jiray haddana waxay isu beddeleen horgallo maxaan ku yiraahdaa tare horgallo tare isu beddeleen marka ma markii hore ay qaldanaayeen oo ma taqaana ay been sheegayeen waaba hubaaba inay mararka qaarkood been u ekaan ka dhaw hoolka Puntland waxaa gala 22 musharax baa gala qof laga ciishay qof ma taqaana ma gali kadi la yiraahdo ma jiree qofkii ilaahay wax ugu daraana ma taqaana kala soo baxa codka wax hayb iyo baalka ku xiraana maaha laakiin yeelkeeda been fakatay run ma gaadhe maantana waxay horgalo ka yihiino meel walba u wareegayaan inay yiraahdaan 2024 ka ma taqaana hal aado doorashada sidii hore lagu galo marka iyagaan weydiinaynaaye goormay saxan yihiin dhagahoodii afkooduna hays maqleen baa leenahay shacab weynaha waxaan leenahay shacabow maanta qof walba wuxuu xaq u leeyahay inuu wax doorto lana doorto xorriyadiinina gacanta ku haysataan codkiinina gacanta ku haysataan idinku kala doorta inaad celisaano cod ma taqaana uu noqdo cid kale wakiilni ka tahay iyo inaad idinku codaysataan qofka diidaysaana ku diidaan codkiina qofka aqbalaysaana aad ku aqbashaan arinta dhalinyaradaana intaasan kale yahay digniinta ugu dambeysa garaweey iyo nugaal midna amni darre kama jidho waana caasimadda Puntland dadku shacabkaana way og yahay dadka indhahooda iyo dhagahooda baroomada yararka la tusayna wareer Puntland waa ka raali gelinaynaa meesha amni darada ka jidho waa la yaqaanaa ninkii dalka wax taraya ama ma taqaana wax u sameynaya arintaasna intaas aan kaga boorinayaa.